بسم الله الرحمن الرحيم قلبوا ناكسان إذن أنتم بأخيارتا يا صاحب هذا هو ذا نقلا سعودة هو كسو دوادة دولة دا إمارات كا عربتا او ديار ذاها تشيل كشنات اي دقال كا كوري تشيسي دل كا إتوبيا ما هايهين ديار ذاهاني وان نوعي حقي أياسي أما دلال كي أيا لغسو قدي قيموها أي كوك عيان ديار ذاهان إيا وليبا إن qorshaha ka dambeeya dawladda imaraadka carabtu in ay hubayso oo waliba hubkii ugu casriisana haatan ay ku hubaysay Itoobiya ujeedada iyo danta ka dambeysa ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Field Marshal Burhanu Juula ayaa maalin ka hor waxa uu soo bandhigay qaar kamida ama qayb kamida ama sambalka diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad ee dagaalka oo ay ciidamadiisu gacanta ku dhigeen taliyuhu waxa uu sheegay diyaaradahani in ay yihiin diyaaradahii ugu casrisana waa diyaarado dagaal oo jiilka shanaad ah waa laba nooc nooc waa nooca in yaani la duuliyo oo ah kuwa yaani wax duqeya ahna diyaaradaha dunida maanta yaani marka laga hadlayo kuwooda ugu qiimaha badan yaani 2023 kuma jirto laakiin diyaaradaha ugu casrisan ugu qiimaha badan ugu qaalisan ayaa qayb ka yihiin sidoo kale diyaaradaha kale ee ay dawladda Itoobiya gacanta ku dhigtay ayaa waxa ka mid ah diyaaradda drone ee la yiraahdo Akinci oo ay dalkaasi ruushka aan ilaahay dalka Turkiga lagu farsameeyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya waxa uu sheegay diyaaradahan in ay xoojinayaan cududda difaaca ciidamada dalka Itoobiya gaar ahaan ciidanka cirka ayna noqonayaan kuwo cadawga dalka Itoobiya u dira fariin cadaan diyaaradda koobaad waxa lagu magacaabaa ama uu yahay nooceeda ee uu taliyuhu ka hadlay waa su taati ama su sodon waa diyaarad dalka ruushka lagu farsameeyo waxaa lagu sheegay diyaaradan inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha yacni ugu khatarsan ama ugu halista badan dhinaca howlgallada militariga weerarka iyo difaaca ayaa labadaba ay ka qayb qaadataa waxaana ay ku qalabaysan tahay noocyada kala duwan ee gantaalada ilaa iyo qoryaha darandooriga u dhaca sidoo kale waxa ay diyaaradani leedahay radar casri ah oo ay adeegsato kagana yacni gaashaamato gantaalada iyo weliba weerarada kaga yimaada cadowga qiimaha diyaaradan lagu magacaabo SU sodon ama SU tati ayaa waxaa lagu sheegay in uu kor u dhaafay shan iyo afartan milyan oo ah lacagta dalkaasi Mareykanka yacni qiimaheeda shan iyo afartan milyan ayaa uu kor u dhaafayaa yacni qiimaha diyaaraddaasi diyaaraddan dalka Ruushka lagu farsameeyey waxaana ka dambeeyay naqshado kooban waana diyaarad dalalka Afrika ee haysta tay ayar yihiin malahayga waa Masar Algeria iyo waxii la mid ah ayun baa haysta Afrika marka laga hadlayo bariga Afrikana cid aan ahayn Itoobiya oo ilaa iyo hadda gacanta ku dhigtay ma ay jirto laakiin waa wax suuq yaalla dalkii lacag haysta ee wixiisa maxaan ku yiraahdaa ito baxsan kara waa uu maaragtay ito iibsan kara marka dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo hadda inta loog yahay bariga Afrika ah dalka ka haysta diyaaradan lagu magacaabo su taati ama sukhoi sodon yaani suudaasi waa sukhoi sodon baa la yiraahdaa oo loo soo gaabiyey diyaaradan haatan waxa ay taalaa Addis Ababa waana la soo bandhigay waanan arkayseen oo saan filaya bilowgii baan ku soo qaadanay haddana waan idin tusaynaa waa diyaaradda yarta ah warbaahinta Itoobiyaana si aada ayaa ay u buunbuuninaysaa oo cid walba maxaan ku yiraahdaa hooy
استوسيا أيه بارت اللوغري جرهان سوماليا أيه سوين هذا اللوغو خوخنا يا أولي هاي واتنا ديار دي جواب تكبح لها إسكو ديادة سوماليا أي دوني سو إن أي إسكور تكتو دمع عينا هريتان كبدا عص محانكو إلا دايتو إن بريق أفريكا دعضا وانا أركي دونا بلا هذا سومالي دو إن كا عبسطو ديارة إيه إنكالي سومالي دا بحان ملاينا يا إذنكو ديارة هايستا و محانكو دهايتو إنتن كأود إيه إطال بدن إنا إس أركتين بان فيلا يا نوع كلا ديارة دا و ديارة درون و ديارة ها درون كا كوو دا اوغو عسري سان و ها ديارة دا لغو مغا عابا يعني إن اللي يريهدو درون تا هادا أيضاً أي شكتي إيتوبيا إن أي قعانتا كودكت أكينزي و قعانتا يقودن بيسي شركة دا البيرق دالكاسي تركيو أي سو سارتو أنكوسي سعونو ديارة دان لغو مغا عابو أكينزي وحاد جميع همبا أي داغد دا كلاب أحضاي مياشنا كسارتي ديارة دي بيرق دار تي بي تو إسلا شركة داني أي فرسميسي تاسي أو أي نوغنا هاي وعداريه أي كردكتي goobaha dagaalka labadii sano ee la soo dhaafay hadii ay ahaan lahayd dagaalkii dhinaca Azerbaijan iyo Armenia dhexmaray dagaalka hadda Ukraine ay isku wajahayaan Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale dagaalkii Ethiopia iyo waliba dagaalo badan oo kale iyo dagaalka dalkaasi Libya diyaaradii aynu ogeyn wacdarihii ay ka dhigtay ayaa diyaaradani ay waxba kama jiraan ka dhigtay dhan walba ay uga awood badan tahay دينا عبا حدا دينا عطانكا دينا عن أذيقا إيو أغب يدا عسريقا رادا كامرا دها إيا أغبكا كوحيران أو دان أيا قبيا هم ببايرق دار تي بي تو ميشا كسارايا وحانا ديارة داني أي نقونا يسابا للي يهي مدى إيادو هاتن هقا منيسا ديارة دها دقالكا إيان دوليها لهاين يعني مرايكن كو إيو وحباي شاك شاكان أو أي مارك تايتو يغن فيه لكن ديارة اللغة ودى دبداعي اللغة ودى چانتا دنوالبا يعني وديارة ها شركة دا بيرك دار اما البيرك ديارة اللغو مغا عابو اكينزي سيدا كو قران يعني وربحنتا اي كد ديارة سا شركة دا نسو سارتي بالا شهيدا اما بدك بالا شهيدا وا الها اي اللبا تن متر هل كدرر كدو ياهي 4.1 متر ديارة ميسانكا أيضا ميسان كين يعني ميسان ك أيضو أي قادي كرتو أما علاسكا أي قادي كرتو وشنكون هي شن بقول أو كيلوغرام أي قادي كرتها وهي هودا ديارة دني كتشري سا أما كتشري كرتها أما أيلا ذا هاي أود أي هودا أو كتشرتو إن كبدن أفر إيا اللبا تنسا لح إيا اللبا تنسا عدود أيا أي هودة كوتشري سابا ليش وحينا دوغين كارتا نوع كاستي أما أني التارجت أي دوغين كارتا أو يعني مركاسي إيادو بارتل ماميت سانيسو أو واديارد يعني لح أود إيو ميسان أي كود دوغيسو دمان بارتل ماميت يدا إيادو مركاسي مهم كوا ديارة دن وحي هودة قشا يعني أفر إيو طبنكن أو يعني متر أي وحكاد دقين كرتا أفر إيو طبنكن أو متر والفهم يسامي وا أفر إيو طبن كيلو متر أي ستوس دمان قوبها بارتل ماميك أو هو دن أي دو أن لقفين أي توس وغو مارك تايتو أن ولاب يكسان يساق جنتال هذا أفرتني يشن كن أو فيد أي هودة قليسا أو أي هودا إنتاج شو هدنا أي هكا كده قال لما يسا يلا أو ستو سبرت المامدية ده دولكا وقام مارك تاي تدقين يسا وحيلا ده هي أو كله أو أي كده قال لنتا أما غيب كا هول قال ده ده إلكترونيك وفاير يعني دقال كإلكتريكا ليس هي شعاع أي وحى أي كسي دين يسا رادا إيو محن كل هذا يتقن تعلا ده iyo agab yada bartil maameysanaya wa bar diyaarado aan loo bageli karin ba oo waxaan ku yiraahdaa ayto aan caadi ahayn diyaaradani sidoo kale waxay leedahay
screening radar bay leedahay radar yani screen ka ay kala soconayso iyadoo halka laga soconayo aya radarki shaashada computerka aya toos ugu soo gudbinaya halkaasii aya marka wax walba ay ka qabanaysa kamaradeedu waa kamera daqiiq ah radarkeedu waa radar daqiiq ah radarkaasi waxa kale oo u leeyahay qayb yani uu kaga hortagayo cadawga ama uu ku jahawareerinayo ama uu ku khalkhal gelinayo laba satellite ama xiriirka satellite ka ah ayaa sidoo kale ay leedahay waa diyaarad yani wax walba kaga horeysa diyaaradaha dhigeeda ah waana diyaarad lagu tilmaami karo adeegii tiknoolajiyadeed ee dhinaca agabyada iswada ama iyagu ishaga midda maanta ugu horeysa ama ugu horeysay adeegii yacni tiknoolajiyadeed ee isagu ishaga ee dhinaca diyaaradaha dagaalka waa number one ayaa lagu tilmaami karaa ama second ayay soo geli kartaa diyaaradan waa diyaarad yacni marka la fiiriyo iyada iyo TB2 marka laysu barbar dhigo TB2 waxa ay qaadi jirtay ama ay awood u lahayd in ay qaado 340 kilogram maad garanaysaan 340 kilogram waa yacni waa wax ka yar haaftan bay ka sii yartahay yacni haaftanku waa 500 kilogram TB2 340 kilogram ayaa ay qaadaysay yacni haaftankii markii saddex loo qaybiyo laba qaybood oo ka mid a adugu waxay qaadaysay 350 kilogram waa 3 kiish iyo badh adugu raashin ah oo 500 kiilo ah okay yacni culayska gantaalada ay qaadaysaa ahaa iyo bambaanooyinka iyo agabka ay wax ku duqaynayso 340 kilogram ayay wax ku qaadaysa halka diyaaradan Akinzi la yidhaahday ay in ka badan 1500 oo yacni kilogram waa 1 ton iyo badh ay qaadayso taasi oo muujinaysa yacni diyaaradani in ay tahay diyaarad dhan walba ka dhisan haddii ay ahaan lahayd dhinacii tiknoolajiyadda raadaarada screenka maaragtaayto maxaa ku raadaar screenkii wax walba yacni waa laba jibaar iyo waxayna lahayn oo lagu kordhiyey de 1 kilometer oo ah sawaariikhna waa dareemi kartaa yacni diyaaradda xambaaratay inaysan caadi ahayn marka diyaaraddan iyo diyaaraddaas labadaba waxaa ugu deeqay oo soo iibiyey dalka imaaraadka Ethiopia ayaana gacanta ku haysa sida uu noo sheegay taliyaha lagu magacaabo Burhanu Juula imaaraadka carabtu maxay tahay danta ay kaliyiin imaaraadka carabtu waxay u arkaan dalka Ethiopia dal fursado ama suuq mustaqbalka leh sidaa daraaddeedna dalkaasi in ay taageeraan oo ay wax walba maanta ay ku garab istaagaan ayaa waxay ugu muuqatay inay tahay muhiimadda keliya ee mustaqbalkooda dhinaca suuqa waayo dal dadkiisu ay badanayaan oo populationkiisu uu badanayo fursado dhaqaale haysta maxaan ku idhaahdaayto ah dal weyn haddii bad loo yeelo fursadaha maalgashigaas yacni iyadu ay xidhato waxa uu noqonayaa janis aanay dad kale helaynin waa sida iyadu iska dhaadhiciyeen sidaa daraaddeed ayaa waxaa kow ay ka tahay qorshayaasheeda mustaqbalka suuq weyn oo bariga afrika ay ka helaan oo iyagu ay halkaasi wax u soo safriyaan maalgashi hadday tahay waxyaalo kale hadday tahay wax walba yacni waayo diyaaradihii iyagaale dagaalka maraakiibtii iyagaale dekedii iyagaa dhisaya dhan walba iyagaa ka habaynaya iyaga ayaa garab taagan marka qodobka koowaad ee danaha imaaraadku waa suuqa mustaqbalka inaanu suuq kale jirin Jabuuti shutdown laga dhigo Soomaaliya inteeda kale shutdown laga dhigo maxaan ku idhaahdaayto Suudaan sidoo kale shutdown laga dhigo iyadana halkaas marka dekedaha iyadoo ay maamulayso maaragta isgaarsiinaya agabyadu in ay ahaadaan kuwo mar walba
فرصلها أبو أول أما يتوبي هلا هذان وسيلا يو لغيها قاتان أما سكلبا هكو هلاني طلبا وإن دول كاللغو يشريتان كعنصر كصوماليغا يعني يحل عيرت هذا الدم عيدا ضيقا إمارات كعربت كوي أنقودين شرني بيهاين إصوماليغو إرساق دا إيا أنفع هذا السين شرتي أفرتن سنو مده دلغة شوغو على ود يا نعيب يا حسد يا حمام بمركة كوبا دلين أو إن عنصر كصوماليغا hubki iyo agabki iyo dhaqaalihii lagu baabiin lahaa ayaa ay isku hor wadaa imaraadka carabtu waana xaqiiq yani qofka bini aadamka ah waa uu dareemi karaa wax walba soomaalidu saaxiib bay u taqaanay imaraadka xamse oo la sawiray maalmood uu arkay qof lagu sheegay inuu yahay een safiirka imaraadka een waxyaalo kale waa la sheegsheegay say dooniba ha noqoto laakiin waa cadaawad gaamurtay cadaana oo aan qarasoodi ahayn oo sidab ay ugu la bareedhay imaraadka carabtu cunsurka soomaaliga si marka cunsurka soomaaliga aan meesha looga saaro gabi ahaanba ayaa Itoobiya ay wax walba ula garab istaagaysa de ninki cadawgaaga aanan macquusiyana oo dareemi kartaa gantaalaha diyaaradaha Itoobiya inaysan laba boolood haysanin ra'iisul wasaare Abi Axmed Bayno sheegay oo yiri hal sinti oo deen iskama bixin karo ama kaalayna qabsada ama cirka soo dumiye hal sinti iskama bixin karo yiri diyaarada marka midina 40 milyan tahay midina 30 milyan tahay oo tan akinzi leeyahay waa 30 milyan baf marka qalabkeedo dhan u dhameystiran yahay okay diyaaradaha waa meeqa habbo meeqa dayihiin عدد كالعكت يا كوباحي مهمدة يعني وإن سوماليا دات كيدا ميشا لغاية سارو وانا باللوغة هباين تا إمارات كعربتو إتوبيا أو هباين أيو لكن وحاق كوكا لسوانا هاي إنان أمد شرطو أو إلهي أبورتي عدنا الدبر قوين كرين سومالي دونا أي تقانو سيدا وح ليساقي عليو هادي ما انتا حسن يا حمسة أي أدون ويهين إمارات كا أمد سوماليا كالي أيا حرقة waxaan dhihi lahaa shacabka muqdisho bal hadda isku tijaabiya safaaradda imaraadka oo soo booqda oo halkaas ka warkeena akhirta iyo saaxiibada hawada nagala socda oo barnaamijkii aan ku soo qaadanay ama warbixintan aan ku soo qaadanay diyaaradaha casriga ah ee dawladda imaraadka carabtu ay u gacan gelisay dalka Itoobiya una soo bandhigay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Field Marshal Burhaan Juula intaas ayaan ku soo afjaraya tan iyo sarag maqal dambe fi amanillah.